bajajka dibka lagu haayo waxaad ogtihiin soomaaliya oo dhan ay wada ogtahay bajaajku inuu yahay gaadiid loo wada diirsaday oo dadka iyo dalku intuba ay ku nool yihiin qaasatan waxaan nahay dad shaqo abuura oo shaqadaas ayagu abuurtay hay-addu nooma aysan samayn dad isu tigo wax arushu annaga damiirkeenna ama dadnimadeenna nolosheenna ka naxaya ma aysan noo samayn dhallinyaradii intii waddanka ka qaxday oo badaha ku dhimatay iyo intii duurarka gashay maana intii ka soo hartay unba intay fakireen waxay u arkeen waddanka waa ogtihiin oo soomaali way ogtahay in qorya la wada qaatay ninka soo dhallinyaraa dhibaato galay intii soo harto caqliga ilaahay siiyey waxay ku fakireen inay nolosheeda maareeyaan wuxuu ka maaraynayaa oo noloshiisa ka daberayaa oo reerkiisa ka daberayaa weelkiisa ka daberayaa waa bajaajkaas dowlad hadda xoog loo dhaqaale bixiso oo dhaqaale lagu taageerto oo maanta awooday inay dhallinyaradaas maarayso ama shaqo u abuurtaan waxaan rajaynaya inaysan waddanka ka jirin bal dowlad iska dadaalaysaa way jirtaa laakiin waxaan u malaynaya inaysan jirin awooddaas ay ku maarayn karto intaas oo dhallinyara oo 70 jirro ugu yar yahay 30 jirro ugu weyn yahay waxay la dagaalamayaan waa noloshoodii ay raadinayaan cidna duulan kuma aha cidna maaragtay dhibaato kuma hayaan noloshay raadinayaan annagu xataa sometimes marka wadooyinka la xira aan la kulano in lala jirgilo in lala dhibaateeyo meelaan u dacwoyna ma laha cidaan dacweyna ma laha cidaan dood u haysana ma laha waan ku qanacsannahay iyadoo sidaas loloo dilaya haddana inaan nolosha sii raadino hadda waxaa noogu soo koray rag ganacsato ah oo magaalada nimanka ugu lacagta badan ah oo antenooyinka waddanka ay ugu taagan yihiin ah oo xoolahayni aan ku aamino bangiyale oo qaarkood aan ka qaadanno xataa mootooyinka daynintaa ugu qaadana walaalo waan kuu soo caddayn lacagta aan ugu qaadano lagu bartaan inay hadda keeneen mashruuc ahaan inay ka hadlaan mootooyinka annaga aan wadna ay dhinaca kale inta naga weeraraan oo mootooyinka ansadeen inay stiker ku dhejiyeen dheen dadka waxaan ku qaadi doonaa 3 senti mootada faykonta lablugoodaan keensanna waxaan ku qaadi doonaa dadka 2 senti waxaan keensana taxi bawr 4 lugood motor leh oo shaqaynaya waxaan ku qaadaynaa $5 waxaan u jeednaa meeshaas qarashka ku baxa inuusan qarash caadiya ahayn waxa la rabo in meesha lagu hadlay oo lagu dhibaateeyo oo maal barbalenka lagu geysto ama nolosheeda lagula diraana waa 20,000 oo dhallinyarada oo noloshooda raadinaya waxaan baa qudiraya qoladan hormuud oo keentay adeega dhaweeye la yiraah waxaa keenay taxi dhaweeye la yiraah oo 1 kilomitir oo $5 lagu raacayo asaga kama xumin ha shaqaystaan laakiin hadda waxaan ugu qabsadeen bajaajka mooda inaan ugu qabsadeen ay yiraahdeen 3 senti 1 kilomitir lagu raaca taas waxaa u aragnaa annaga ha noolaan inay tahay hormuud hawada macnaha ay isbaara dhigatay hawadeeda ku filan ma ahan marka dhallinyarada 20,000 oo dhallinyara oo magaalada muqdisho ka shaqeeyo oo qutulyoom ka raadinayso inay soo faragashato arrintaas waxaa la leeyahay waa arrin xun hana ka fiirsataa leeyahay waa shirkad weyn oo kambaniya oo waddanka dhan laga yaqaano haddii ka fiirso weyd annaga 20,000 oo dhallinyarahana oo bajaaj ku shaqeysato xaasasaa leenahay waalidaa leenahay intaba service hormuuda isticmaalaan waxaan leenahay arrintaas hadday ka waantoogi waayaan simkaarada hormuud aan isticmaalna annaga waa u daadinaynaa nation iyo samteelaa qaadanaynaa salaam bangi akoonada ku leenahayna waa iska xereynaa dhoweeye taxi iyo dhoweeye bajaaj ayaan ka cabanayna $5 $3 kambanidan oo dadka dhan iyo ummadda dhan gebigan qofka dadka dhan dhaqaalahoodii gacanta ku hayo oo raba inuu dad masaakiira ku cuno qabatooyo uu dhaqaalihiisu kula taagsado dhulka ku dara ayaan ka cabanaynaa mana ka yeelayno hormuud waxa waaye salaan badgi akoonadeenana waa ka qaadanayna lacageedna waa ka qaadanayna lafooda waa u tuurayna mana ka aqbali doonaa hadday jooji diidaan arrintaas gacanka ayaa ula tegi doonaa waana iska dhici doonaa mana ka aqbalayna waxaas sheekadaanna ma ahan mid dhammaanaysa ee waa mid hadda bilaabatay hormuud ay ka fiirso annaga dhaweeye kuuma haysana laakiin bajaaj iyo fekon ma soo geli kartid waxaana kuu sheegaynaa bajaaj inayna macnaha annaga waxaa ahayn inayna macnaha xamarka shaqaynayna kuu sheegaynaa meesha irsaaqadka garaaska ma jirto waxaan leeyahay dhallinyarada ku nool xamar bajaaj tawado tartan lama geli kartaan intaasoo shacab waayo intaasoo shacab inaad duqabateysaan ama aad intii yarteeda biil ka raadsanaya maalyoon ka raadsan laayeen inaad duqabataan ma ahan caseeyaha biilka wata waxaad ku fikiraysaan inaad biibka la qaadataan mudanteen hormuud ninkan waa caseeyo caseeyahaas biibka wata waxaad jeceshiin inaad biibka la qaadataan ood biibkaas hunguri ka raadisaan oo diskoonti ka raadisaan hormuudaas intii halkan way wareeriyeen waayan waasheen marka ilaahay ka baqo ilaahay ka baqo aan bangi hadda ujeeda lacag ay ugu jirto sababtoo lacagteydan aniga waa ka baxsanayaa waxay ii keeneen mooto bajaaj anigo qof ku shaqaysanaya mooto bajaaj dhinacayga lagu soo dhejiyay dhaweeye taxi esl taxiga arkeena dadku waxay dheheen baalkaan dhac way dheheen oo saacadda hadhowto qofka markay soo fadhiisa saacada ay ku socoto hadhowto qofta puliishii maa kuleeha soo fur laakiinse aniga qoftaas waxaa laga yaabaa inaan 2 door 3 door ku geeyay meesha aan ku wareejiyo oo wadada hadday xirinta aan warwareejiyo
لكن هذا هو حاله لكن يريد تاكسي بجاج لكن تاكسي كان اوتو غادنه بجاج 0.31 مركه هرمود وحيابا انه هو ده نقدي شركه ده سمته لك اي ده بقى جوت اي ده ما قادنا انا انا زمن انا زمن انا بعدون من انا واحد لفت هرمود ارتكلي لما لفان كاستور حتى نزل وانا كبير